halkani waa BBC oo idin kala hadlaysa mowjadaha gaagaaban efamiyada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar internetkana ciwaankeenu waa bbcsomali.com subax wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa ee Afrikada bari saacadu waa 7 subaxnimo oo gow ah waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh qodobada aan barnaamijka idin kugu hayana waxa kamid ah doorasho maanta looga dareerayo dalka Ciraaq kadib markii ay guul weyn Ciraaq ka gaartay dagaalkii Daesh haddaba maxaa laga filan karaa doorashadani Soomaalida oo maanta Nairobi ku qabanaysa bandhiga dhaqanka iyo hidaha dad 200 oo sano cusba ka shaqaynayay gacmahay ku guraan qutulyoonna waxay ka dhigtaan waxa ay cusbadaasi ka helaan haweenay garowe joogta oo xoolihii markii ay ka dhamaadeen nolosheeda ku dabarta samaynta iyo falkinta cawda jigjiga oo qaadkii meel la kala dhigo lalayahay dariiqyadu waran yahay muqayiliintiina mirqaankii ayaa u raqiisay jaadkani hadda ka hor runtii lama helayno de waa la kala la'aa laakiin iminka waxaad moodaa dadkii jaadka badan naga iimin jiray lacagta badan naga qaadi jiray inaan ninka ka raysanay oo iminka bannaanka iminka aad arkayso aanu ka iibsanayno qiimihii nalaga siin jiray 400 markii la siin jiray iminka 200 baanu ku helnaa qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idin hayaa barnaamijkana waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida saakana diyaar waxaa la ahaa Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir